kumanna kamida shacabweynaha degmada xariir ee gobolka Saleel ayaa waxa ay maanta salaadii ciid oladxada ku oogeen mid kamida garoomada waaweyn ee ku yaala degmada xariir ee gobolka Saleel waxaana halkaas markii ay salaadii ciid u dhamaatay bulshada kula dardaartay qaar kamida culimada diinka waaweyn ee degmada xariir ee gobolka Saleel kuwaas oo ugu baaqay inay bulshadu ilaaliyaan amniga iyo kala dambeynta isla markaana waxa ay culimadu ku dhaaraadeen cabsida eebe iyo ilaalinta diinta islaamka oo ah mid laf dhabar u ah umada islaamka waxayna culimadu sheegeen in ay dadku ku dhaqanka diinta islaamka ay u noqoto mid aan lama dhaafaan isla markaana ay ka fogaadaan waxyaabaha keenaya xumaha iyo fasaadka ummada waxaana kamid ah culimada diinkii halkaas ka hadlay hadaladoodii geesta kale shacabweynaha ayaa soo kale farax iyo suruur hawadeysu marinayay waxaana ay dadweynuhu salaamo u dirayeen eheladooda iyo qaraabadooda ku ka nool daafaha caalamka waxayna u dhignayd sidan joogaan gaar ahaan labadeeda waalid oo aad u jecelahay iyo dhammaan faamiligii godhan waxaan leeyahay ciid mubaaraan u hambalyeynayaa maalinta ciiliga qaaliga ciidul adxa oo maalin barakeysan waa maalin maaragtay barakeysan ummadda islaamka meel kasta ku ciideyso waan u hambalyeynayaa gaar ahaan reer somaliland ayaan aad ugu hambalyeynayaa meel kasta jooga waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak degmadan joognada ciid mubaarak baan leenahay yar iyo weyn reereen iyo farxad ku ciida aad iyo aad baan somaliland dhammaantoodna waxaan leeyahay farxad ku ciida iyo min maanta insha allahu tacaala maalin weyn weyaan maalin farax iyo suruur weeyaan waa maalinta ciid aladxa insha allah ciidda adxada fadligeeda waxaan leenahay insha allah taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal ilaahay oo camalkiisu banaayan soo qabanay dhammaantiin insha allahu tacaala allah inaga aqbalo waxa weyn insha allah dhammaanna maanta waxa weeyaan waxaan halka ka salaamayaa ummadda islaamka meel kasta u joogaan taasahaan ummadda waxa weyn insha allahu tacaala gobolka Saleel ree xariirad waxaan leeyahay insha allahu tacaala ciidan ciiddeeda allah inagu gaarsiiyo farxad iyo insha allahu tacaala faanfaan ciidan adxa insha allah ذلك الله سبحانه وتعالى ضد ظن سنة قادمين وما تقلنا يا جرينا إلهي من نقارس إلهي من مهدنا إن شاء الله ضد المسلمين تورد الله سلامة يا كارحان ضد المدى حريرة سأصوى كل واحد سلامة إيه هيرادي أقرأ الملك السجوكتو بحضة واحد لو ذاقنا دمان أمد المسلمين تا يكون الدلك يدافع عالم كبا وحان لها كل عام وأنتم بالخير عيد عيد يا إلهي دمان ويدي هو سلام يا دمان مسلمين الملك يدافع عالم كجوجان madaxweynaha iyo xaaskiisa dhammaan oo salaamay wadanay maxamed waxaan leeyahay bashbashe barwaaqay inaan ugu gaarsiiyo ciidan ciiddeeda kulli caam waanta bilkhayr bulshooyinka ku nool gaar ahaan xariirna waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda bashbashe barwaaqo alla inagu gaarsiiyo gaar ahaan xaafadan ku noolahay waxaa la yidhahda laanta hawada kulli caam waanta bilkhayr ciid wanaagsan baan leeyahay gaar ahaan soomaalilandna waxaan leeyahay jiritaankeeda waan ku faraxsannay ilaahay noo aqbalo fadliga ciidda darteed saalix alacmaal ilaahay subxaanahu watacaala wanaagayna waafajiyo muslimiinta ilaahay qalbigooga ha isku soo hadeeyo ha isku soo suubiyo muslimiinta waxaan u rajaynayaa ummadna waxaan meel kasta joogtaan salaamaynaa ummadda reer somaliland baan salaamaynaa dhammaantooda madax iyo mijaba asalaamu calaykum waraxmatullahi joogaan gaar ahaan labadeeda waalid oon aad u jecelahay iyo dhammaan faamiligii waxaa waxaan la wadaagnaa dhammaan ummadda muslimiinta ee ku nool dalka iyo daafaca caalamkaba waxaan leeyahay kullu caam waantum bilkhayr ciidda ciiddeeda isoo joogta baan salaamayaa hadday badda joogta hadday beriga joogta afrika iyo aasiya wax BC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC.
magacaygu waa suldaan magacaygu waa seeraar iskusi ayaan u hadallaa iskusina waanu libisanaa isku midna waanu nahay aniguse waxaan isticmaalaa samtel isagu ma uu isticmaalo samtel anigu in badan baan samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warma ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaashi bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah caadi maaho maxaad mar hore iigu sheegi weyday fikir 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 hadal oo hadalin maalinta oo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Soomaaliland amaba bishii oo dhan ku hadal $5 oo keliya Samtel, shirkadda dadweynaha.